waxuu iman daran balayada ninka ama gabadha shaahid fadal qasa maqayad simada maqayadii waiterku ama qofki maqayad ka shaqeynaya markuu shaah u soo wadeeyay iga celi shaahaasu sokort mala inaad dhimisaa fiicnaan leh waxaan qabaa markaa waan uga dalnayaa dawladdu haaga dhigato aniga noqonayaa diyaaliyo qofka ugu horeeya haddaan arko daliil aan isleeyahay hagrashaa jirta inaan ummadda u soo bandhigo qeyladaanta aad ogeyseen aanu ku nidhaahno waxaan joogta gaar ahaan ka codsan.